halkani waa magaalada dalxiiseed Arabsiyo oo saaka shacabka magaaladaas ugu soo baxay xuska maalinta qarnigii 19ka May. Say u weynayaan maalintan shacabka magaalada Arabsiyo ayaa soo bandhigay dhowr tusaale kala duwan oo ay ku muujinayaan xuska maalinta qarnigii 19ka May. Waxaan shacabka magaalada Arabsiyo ka muuqatay dowlad jacayl, dal jacayl iyo sidoo kale dimuqraadiyad, iyo sidii maalintan ugu weyntay quluubta shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shacabka magaalada Arabsiyo ayaa maray fagaarayaasha kala duwan ee Arabsiyo ku dhawaaqayaan ku dhigay ku taageerayaan xuska maalinta qarnigii 19ka May. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad Muuse, xogeyaha fulinta mas-uuliyiin wax garad, ayaa iyaguna fagaaraha akhiirada kala hadlay bulshadan tirada badan. Xuska sanad guurada 19ka May ee nooga soo wareegtay qarankeena Soomaaliland sidii loogu soo noqday waxa weeye maalin inoogu fadhida dhiig iyo dheecaan iyo dad la laayay iyo halkaasoo inta la naga qaaday cilka la nageeyey dhulka lanagu dhuftay. 19kii May waa maalintii Soomaaliland aylana soo noqotay qaranimadeedii iyo calankeedii. Waa maalintii toki May waa 19kii guuradii aanta oo soo noqonay. Waxaan Faisal Cali waraabe wuxuu maalin hadlayay halkan aniga lahe xabshinaata oo Muuse xabshin ma lahe hargeysu weeyaan. Hargeysu u soo dagaalamay waxa la yidhi nacab gudoomiyaha ha jirilo, nacab gudoomiyaha ha jirilo, nacab gudoomiyaha ha jirilo. Inta guud markay tahay way yahay uun iyo diir dunida markhaatiyo dal iskeenayna nahay. Kalidii dal iska siyaad barre inaynu ku ilowno calanka afarka ee dhiigga laynoogu soo shubay. Mujaahidiintii naga dhimatay Allah u naxariisto. Qof yar iyo qof weynba wuxuu ku fikiraa ha noqoto. Qof aan dal lahayn ma noolaan karo. Waxaa rajaynayaa intuu Muuse jooga aqoonsi muuna weedo. Inuu intuu Muuse jooga aqoonsi muuna yimaadana ugu duceeya insha Allah ilaahay dhankii. Inuu yimaada aqoonsi muuna ugu duceeya. Waa maalmo daran iyo muddo aad u sidatee. Nabadda amugeedii iyo maamulkeedu waa yahay. Marxabiya gudoomiye mahadeebo weeyaan. Mid noqonno, isku niyad noqonno, isku af noqonno, isku adil noqonno. Waxaa wax naga xumaanaya ma jirto. Baba, ASNMA ahaa Cornel Kikowad ee qarankan u kacay inuu reer Arabsiyo lahaa alaba maxariistee u lahaa mujaahid aadashiine. Maanta ilaahay baa mahad leh iskugu kala keenay 19 guurada qabanqaabada 19ka May. Reer Arabsiyo macalimiinta iyo maamulayaasha oo cuwe hudud xoog leh muujiyey maanta maalinta qaran. Maalgan aynu u soo marnay oo aynu ku soo dhacsanay oo aynu u hurnay dheecaan iyo dhiig ba aynu u hurnay. U soo marnay oo aynu ku soo dhacsanay oo aynu u hurnay dheecaan iyo dhiig ba aynu u hurnay. Mar labaad shacabweynaha ku nool gobolka Gedley, gaar ahaan degmada Arabsiyo oo aan leeyahay sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee karaabada leh ee migaha leh eed u xusteen maalintii ni weyneyd ee 19ka May eed suu soo baxdeen. Xaqiijino yoolka aygeen aabayaasheen iyo awyaasheen hore ee 19ka May aynu maanta ku noolaanayno dhashay ee ahayd inay noo maraan halgan qaraad, inay noo soo maraan, inay dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda ku huraan sidii dhallinyarada quruxda badan ee maanta meesha joogtay aynu ugu naaloon lahayn hawshan oo kale, farxaddan oo kale, ciiddan oo kale, inaynu noqonno dad hankoodu meel sare gaarsan yahay, inaynu noqonno dad aan la liidin ee sharaftooda iyo karaamadooda iyo cidigooduba markasta sarreeyo. Waxaynu marka ugu horreysa u ducaynaynaa geesiyaasha naftood hurayaasha ahaa ee halganka qadhaadh inoogu keenay inaynu maanta sidan oo kale u xafladaysano, inaynu amniga sidan oo kale u taagnaano, inaynu noqonno dad isjecel oo walaalaa oo dugsanaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland.